wasiirka wasaaradda howlaha guud guryeynta Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi oo maalmihii u dambeeyay safar shaqo ugu maqnaa magaalada Laas caanood oo qaar ka mid ah warbaahinta ugu waramayay magaalada Burco ayaa ka xog waramay safarkii uu ku tagay gobolka Sool. Wasiirka ayaa sheegay master baleenka magaalada Laas caanood ay sameeyeen isla markaana ay ku dhijiyeen gudaha magaalada Laas caanood. ka imi saaka magaalada Laas caanood oo aan ku haynay master balaan ay magaalada Laas caanood leedahay inaanu sameeyno. waxaanu sameynay master mapkii magaalada dibadeeda iyo gudaheedaba intaas oo aanu muddo bil iyo dheeraad wadnay kaas aanu dhijinay hadeerna waxaan la qumanaatay inaanu nidhaahno reer Laas caanood maadaama master mapkii haystaan wixii inta ka dambeeyay ku sameeyay maadaama ay master mapkii haystaan waxaan halkan uga mahadnaqayaa shacabka Laas caanood dhammaantii. geesta kale wasiir Qambi ayaa ka jawaabay su'aal la xurkeedu ahaa inay jiraan dad ka dhex ololeeya magaalada Laas caanood oo u ololeeya Murashaxiinta Puntland ee ku loolamaya jagada madaxweynenimo ayaa waxa uu kaga jawaabay gobolka Sool magaalada Laas caanood ammaan aad iyo aad u wanaagsan baa ka jira. adigu shil waa iska dhacaa oo waa iska dhacdaa maalin dhoweed dad baa ku dhintay oo dad uun adigu aano iyo isu leeynay iyo dad dhul isku leeynay laakiin magaalada Laas caanood boqolkiiba boqol waa nabadgelyo shacabka joogaana waa shacab nabadgelyada jecel meel walba qof qaswadeynay waa joogaa laakiin nabadgelyo caama baa halka ka jirta iyo wanaag iyo ummad inay dantooda raacdo u diyaara baa halka aan ku arko ninka qofka Laas caanood jooga Murashaxiinta Puntland halka uga Ololaynaya waxa uu quman inuu garowo tago oo uga ololeeyo waayo dherig nin ku dhow laf soo dira dherig nin ku dhow laf kala bax marka Laas caanood laf Puntland lagala bixi maayo dherig ku dhowna maahay waxaan oran lahaa qofkii uu ololaynayo markaad ugu sakayso garowo tag baan oran lahaa oo magaalada dhibta ka daay intaas baan ugu qadar hanad shabakada wararka Hadwanaag News magaalada Burco.